maxkamad ku taalla magaalada Bahar Dar ee waqooyiga Itoobiya ayaa maanta xukun ku riday wasiirka hore ee warfafinta ee dalkaasi Barakat Simoro oo si weyn ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Male Sanaawi. Maxkamadda ayaa ku riday 6 sano oo xadhig ah. Barakat Simoro ayaa la xiray bishii January ee sanadkii 2019 xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalla magaalada Addis Ababa. Waxa uu ku xidhnaa magaalada Bahar Dar waxaana loo haystay fadhiixad musuqmaasuq. Wuxuu ahaa nin awood leh oo ay ka go'do talada xisbiga ka arrimaha Itoobiya. Wuxuu ku soo dhex jiray xisbigaasi BRDF tan iyo horraantii 9-maadkii. Qaar ka mid ah taageerayaashiisu waxay sheegeen maxkamadda intiisa la siyaasadeeyay. Rashid Baradeer, TV Hargeysa.